بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ووناكسان داود يالكسو نوادا ورقة تلفزيون كعالمي ستار تي في او هدان وقلي دي كيما دا استوديا تلفزيون كلي هاي مقالة هرقيسة ورقنا وحيد انتي اعراه ويدن لسعودسين دونا انيقو محمد حسين شامع اقضبا دا ورقة وقدور كرون داون دون تارنا وحاكم دا wafdigii Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay joogay dalka Kenya ayaa maanta ku soo noqday caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland. Wasiirka biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore ayaa kulan la yeeshay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland. Telefishanka Starna waxa uu warbixin idin ka diyaariyay la kulanka siyaasinta Soomaaliya. Dawdiyal wararka caalamkana waxaa ka mid ah dalka Mareykanka ayaa hub qiimihiisu yahay 8 bilyan ka iibinaya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. وهجاك دولي القواس وحي هاين قضبضة ورقة وقضو كرون انتينا نقلين ورقة فاصن سلوادة مقدر حيسي ساء.